بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذن هانتي بداوض يالكسور دوادا والوحي نغسو غاري ديگانة دا سومالي دا يعالم كا وهذا هنو كلاو قبرتين تلفيشة كعالمي غيستار استوديي سمقالة دا هرغيسا وركا واحد لسو عسين يا هدير ربيد مو أنيقو حمسة جامي حسينة قضبادو قوة وين ورقيقا الداوض يالكو داون دوتان نوحا كميدا magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxa muddooyinka ugu dambeeyay ku soo badanayay dadka la sirxayo ama carruurta ee la qaadanayo qaar ka mid ah carruurtaasi la qaatay waxay la hadleen telefishinka Star Sheekh Adan Siro oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland waxa uu cambaareeyay xadgii agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga Star oo muddooyinka ugu dambeeyay ku xiran magaalada Hargeysa Saladin iyo wax garad ka soo jeeda gobolka Sool waxay baaq nabadeed u direen beelaha wada dega koofurta gobolka Soor qaar ka mid ah xubnaha xisbiga wuxuu u gudbiyay komishanka doorashooyinka si ay u beddelaan xildhibaanadii ka baxay xisbigaasi ayaa iyaguna arintaasii ka hadlay qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaanay daawadayaal u gudbin ku soo dhawaada qadar adeega bulshada